ولا ليال سيدي عادة يدقن كينو أهد مدام أن هيدر مسلم حلفتنا قربت بدن عاو وحنكون قرنينا آيلها قرآنك أو ينو أقل دونه شيخ شكري أحمد عيو فضل بسودوا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن محمدونيا إن المهد عليو ذاتي سواء بابولي حلفة قربت بدن aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 19 ee markii Soomaaliya ay midowday marka koowaad waxaan doonayaa in aan u mahadceliyo Somali Community of Sheikh Queensland oo si hagarlaan ah gacan weyn kaga geysatay suurtagelinta xalfadan fadlan ha loo socdo sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee si hagar la'aan ah waqtigoodii iyo dadaal badan u geliyay in xalfadan ay suurta gasho la'aantood ma aysan suurta gasheen xalfadan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan gobolka Queensland oo gacan weyn ka geysatay xalfadan inay suurta gasho caawa nasiib alla nooga dhigay inaan ku guulaysano intina soo gargaraysid iyo inta nala joogto intii hadda wiilku uu soo maray ee nala qabatay na gargaartay wax nala qabatayna waan u mahadcelinaynaa marka xalfadda saasaan ku fulinaynaa يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وإن أصدق حديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد لما وما دربني آدم باشا سقوطي من منصب قسته هي معنا مستوى قسته أقوي ما بينا وسقوطي تلسر ريو ولكن يكون سلك الصوماليات يونس عاشي دمانتي والسلام عليكم السلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barnaamijka intiisa kala caawo waxay idin socodsiin doona laba roob oo dhalinyaro ah jaamiciin ah very talented ah labada roob waxa weeyo Khaliif Ahmed oo ah wiil Soomaaliyeed ee degan magaalada Brisbane Khaliif introduction inaan ka sameeyo big task ay u ahayd Khaliif Ahmed waa wiil aqoon-yahan ah shahaadooyin kala duwan ka wato jaamacado kala duwan ee ku yaala gobolka Queensland wuxuu ka wataa shahaadada international relations from Griffith University waxa kale oo wataa public governance and public policy from University of Queensland waxa kale oo wataa international law from Griffith University عاونا مسو كوبي كارو
waxaa qaliib weelin doono fahmo oo iyadana ka liidanin oo ah gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah role model ah loo subciyo fahmo waxay shahaadada caafimaadka ka wadataa jaamacadda Queensland QT sidaas darteed waxaan ka codsanayaa walaalayaal caawo inaad ila soo dhaweysaan fahmo Maxamed Ibrahim Hello everyone, good evening. Having one accent. What a success this evening has been. We are very proud and honored to be here today to celebrate our Independence Day together. Thank you for joining us this 59th celebration of the Declaration of Somali Independence Day. And a special thanks to Mr. Yunus Yassin Hanshi, who have traveled from another state to join us to celebrate this great national event. So let us remember on this day our great freedom fighters and leaders who have sacrificed everything to make our motherland free. So you're still wondering why are we celebrating this day? Somali Independence Day teaches us our heritage, and we all attended this event today to celebrate the music, the culture, and the food, and also have that proud moment of Independence Day. So tonight we have for you special guest speakers, a performance of traditional dances, a short film directed by Awaz Jama, and now please welcome my co-host Khalif Ahmed. Thank you, Fahma. Thank you, Faisal. Aad baa u mahadsantahay Faisal. Xafladdan sida quruxda badan aan noogu furtay. Good evening to you all. Walaalayaal soo dhawaada xafladdan. Thanks to our special guests for coming and joining us from QPAS and MDA. Thanks to our special representative of the Somali government, Yassin Yunus Hashi. Fadlan waxaan ka codsanayaa xafladdan caawa inkasta ay tahay celebration, inkasta ay tahay xaflad maaragtay dabaaldeg ah inaan xusayno dalkeena u soo dhintay dhibaatana ugu soo maray waxaa kale maadaama aan nahay Soomaalida Brisbane degan waxaan jeclaan lahayn in maaragtay codsi gaar ah aan idin soo gaarsiiyo codsigaas wuxuu ka imaaday sida aad ogtihiin qof caawa aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu nagala soo qayb gala xafladdan oo aan marna ka maqnaanin xaflad ay Soomaali dhigayso oo Brisbane lagu dhigo qoftaas waxaa la dhahaa Faadumo Cilmi waxaa haysata marxalad baa maaragtay ku jirtaa marka way ka cudur daaratay inay xafladdan caawa ka soo qayb gashay jeclaan lahayd marka waxay idinka codsan si oo kaliya laab leh inaan ugu duceyno maama Maryam ayaan leh inaan maaragtay faatixada u wada marno hal daqiiqo fadlan. I know you all know Fatima. Yes? So Fatima her mom is sick and she couldn't attend today. So she couldn't attend. So please make a dua for her. So now we're going to start and call out our guest speakers. You're going to do the honor. Yeah. Thank you very much for ducada Faadumo ducayseen. Fadlan waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay hadda aan xafladda bilaabno. Marka waxaan jeclaan lahay maaragtay inaan kow horta markii aan soo dhaweynay martideena caawa sharafka inaan idin xasuusiyo caawa xafladdan inay tahay celebration in maaragtay xaflad farxadeed ah aan maaragtay xusayno dadkii maaragtay dalkeena u soo halgamay waxaan jeclaan lahaa intaan programka bilaabin inaan dadka xasuusiyo waqtiga maaragtay qooyinka inaan soo gaabino oo waqtiga maaragtay nala siiyaan ku ekaano sidaasna waxaa keenaysa maaragtay inaan haysano waqti kooban caawa
inta badan waxaan jeclaan lahayn inay noqoto maaragtay heeso iyo maaragtay majaajilo oo nidaheenno oo dhalinyaro Brisbane ah iyo maaragtay abaalmarin oo maaragtay dadka ka soo qayb gala xafladan marka awal waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo dhaweeyo stage-ka qofka ugu horeeya oo khudbada inoo soo jeedinaya waxaa waaye oday Soomaaliyeed aqoon-yahan ah waxgarad ah aad iyo aad magaalada looga yaqaano fadlan waxaa ila soo dhaweysiin si sacab aad iyo aad ugu saqanayno Darman Mohammed Darman الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مصيب بدنا يا هذا هل سؤال بان ويدينا يا ندكنا هل يجا جواب انت انا وحكي لك ذكر وريا اللي حدا كي سو جوغي قعدت ما هاي ويرهي waxaad ka garanaysaa lixdankii wixii soo joogay inay iska sii gabaabsami doonaan markii muddo la sii socdaba anuu 7 jir baan ahaa guga calanka la saaray bisha Juun halahan raaci jiray oo markaa geela la ii tababarayay laakiin aabahay baa qaraar kala gaadhay sida gugaashu iyo malcaamadda iyo isaan iskuulka u galo waxaan xusuustaa dadku oo yidhaahda mar dambe xitaa iyadoo la yidhaahdo qofka markuu wax ku yeelaya oo lixdanka hayga reebi waa la ogaa inay soo socoto moogta oo dhalinyarada oo lixdanka hayga reebi macnaha intaan ka gaadhayo waa dowladnimadeedu way soo socoto horaan loogu heshiiyey waxa aan xusuustaa vaguely iyadoo uu calan iyo laga hadlayo laakiin macnihiisu si badan iima dhacsanay waa 60 sano wax ku dhow waa aan fogay waxaan istaagay daalinayga hadalkooda ugu dheeray waa soo gaabinayda Cumberland Hotel London buu ku yaalaa meel Knightsbridge la yiraahdo 1987 tagay nin baan interview kaga qaaday gaalo ma rabeena qorto anoo Mareykanka marka xil baan hayay dowladda Soomaaliya Cumberland Hotel xusuus gaar u lahayo taariikhda ka maqli jiray waa halkii lagu negotiate gareeyay waqooyigu markuu xorriyadda qaadanayay baarlamentarianiskii lagu soo dejiyay ay ka mid ahaayeen ilaahay oo wada naxariisaan ka garanay Maxamed Ibrahim Cigaal iyo Ali Garaad Jaamac rag ka mid ahaayeen marka gaalka markaan tafugaraan kale soo Cumberland Hotel maanta waa ku kala baxaynaa gaalo sidii maalintaaba loo kala baxay aanu soo noqdo xafladan hadalkana ma badin doono tusaalaan uga jeedaa xafladani waxaa walaalayaal ay tahay 3 qaybood dadka waa inuu qeexnaataa 3 qaybood inay tahay qayb waa 26 Juun ee calan Soomaaliya taagay u dabaaldegideedii ee ummadda Soomaaliyeed calan ay leedahay la saaray calan Soomaaliyeed kale lama saarin dad baa hadda ila Hargeysa calanka kaabuluga Ingiriiska ku saaray oo ka ruux kaabuluska ayaa la saaray inta aanu ku ogeeyay calanka oo gaala ka tagtay ma jirin waa hadiiba ay dadka qaar ku murmaan talabaad waa maalintii walaalaheenii koonfurta ee Soomaaliya iyo Talyaani ay xorowday dabaaldeggeed oo kowda Julaay
تصدحات اسكدركين لبدي اسكدركود الديفينيتيف عين نقطتين إلى عالم كاسي كله كان حدود دي وقيم سنين كونفوريا وقوي لترتراي يقدموا مقاشين كهذا بالدقيق horta mar saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay dhalinyarada ogaada ubadka yaryar oo hal la baro mar kastoo loo dabaaldegayo waa kowda July 26 June kowda July iyo isku darkii federationkii waxay tidaahaa wax la hambeeyo hadal baabuya macnaha ugu hambaxun hadalkii waa la wada yidhi wax allaale wixii aan odhan lahaa waa la yidhi laakiin aniga waxba igama dhammaadaan waxa weeye waa iska gudbadaa markaan doono marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey jahriyadda soo qabanqaabisay xafladan caawa ah waa jahriyadda Soomaaliyeed oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo iftir hambalyo walaal aad ugu mahad celinayaa sharaf bay noo tahay inaan caawa xafladda kala soo qayb galno aad baan ugu mahad celinayaa marka labaad waxa weeye waxaan u mahad celinayaa mas-uulka Soomaaliyeed ka yimid magaalada Melbourne xafladan inuu macnaha sharaf noogu yimaado u yimid aad baan ugu mahad celinayaa adiguna walaal waad maasan tahay markaan intaa ka gudbo dee taariikh badan baa caawa halkan ka dhacday waa laga hadlay calankaa shanta waa laga hadlay si fiican baa looga hadlay waxaan la qabaa odayaashii ka hadlay iyo sidii ay u dhigeen waa sax weeye u malayn maayo uun hadal tarmin mooyaane wax badan oo u dhiman inay jiraan waxaan sheegayaa oo keliya oo aan ku darayaa waxa weeye ammaani waxba ma tarto haddaynu caawa oo dhan waxaynu ahaan jirnay aynu ka sheekayno waxaa muhiim ah inaynu iyadana xusno waxaynu hadda nahay waxa weeye marka ugu horreysa wax walba waxaa lagu matalaa oo tusaale loo soo qaataa dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed waxaa la yidhi bali dhegaysta nin odaya ayaa geeliisii la dhaca markaasuu soo qayla doontiga wuxuu ku soo dhex dhacay tolkii wuxuu yidhi wargeelii la dhacay guruub baa is-abaabulay guruubkii ayuu raacay malaha uu ka dambeeyey wuxuu arkay ragga uu la socdo oo aan ahayn raggii geela dhicin lahaa wuxuu arkay qaar kabihii ka go-een iyo qaar maradii ay ka laalaado malaha anaag intaan ku darsanaya malaha surwaalkii baa ka dhacay wuu qawaday wuxuu sii raggii geela dhicin lahaa meesha ma marayaan wuu qayliyey wuxuu yidhi war hooy waa barjooga waa la istubay wuxuu yidhi colka yaa wata colka dhowr ninoo kala duwan baa mid walba yidhi aniga anaa wata mar wuxuu yidhi war futuxumadiinna wuxuu yidhi geelii dhicin maysaan reerayoo futuxumadiinna iga qarsada buu colkii halkii buu ku soo celiyey ninkii colkii markuu soo celiyey ayuu geelii intuu ka samray buu wuxuu yidhi beeshu ha shirto ha laysu yimaado shir baa laysugu yimi arrintaa dhegaysta waxaan u wadaa waa fariin Soomaaliyeed wuxuu iclaamiyey shir tolkii baa isu yimi geedkii markii la yimi ayuu yidhi waan idiin warramaya horta geelaydii wuxuu yidhi waa cafiyey buu yidhi waxaa ka baqay buu yidhi in kuwan lagu daro buu yidhi kuwan in geeli lagu daro ayaa ka baqay buu yidhi markaas sidaasaan geelu cafiyey buu yidhi horta rag geel dhicinaya meesha ma joogo
sheekadu way dheerayd waxa weeye ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye konton madaxweyne geel inooma dhicinayaan waxa weeye aniga oo ah muwaadin Soomaaliyeed oday Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu fikirkiisa ka hadlo uu inala joogo usulkii Soomaaliyeed waa fariin aniga shakhsiyadayda keliya uma hadlayo golaha waxa weeye adaa ku xidhan madaxdeennii u gudbi haddii la qaatana Allahumma balaqtu haddii la qaadan waayana dhib male anigu intaa inaan gudbiyo weeye suurtagal maaha konton madaxweyne inay ina xoreeyaan hal madaxweyne ayaa ina xoreyn kara innaguna aynu ku daba faylo hoggaanka inoo qabto waddankeenna sidaasaa dhisi karta wixii kale waa futuxumadii ninku ka hadlay ee geela dhicin weyn waxaan ku soo gaabinayaa oo aan leeyahay Soomaaliyeed horta midnimo ogaada weliba Soomaalida maanta Brisbane joogta meel walba dadka jooga wax abaabula midnimada inaynu inagu bilowno oo aynu ku soconno ayaan oran lahaa weliba ninka la yidhaahdo iftin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ka jirta Brisbane waan taageerayaa 100% baan taageerayaa rag annagu aan isku asxaab nahay isku talo nahay oo 7 nin oo halkan fadhiya waxaan doonayaa jaaliyaddan inaan ku soo biiriyo aan la midowno aan la hawlgalno inta Soomaalida ee halka joogta ee caawa fadhidana iyagana waxaan kula talinayaa war midnima aynu guul ku gaari karnaa aynu halkan ka bilowno aynu Soomaaliya u gudubno aynu hawshaa wadno waxa weeye anigu khudbadayda caawa intaasaan ku soo gaabinayaa waxaan u wacaynaa fanaan kaleeto oo magaalada Brisbane nala jooga fanaankan wuxuu heesayaa hees qaran oo wadani ah waxaa waaye Maxamed Qare is gonna come and sing for us again. gobonimo waxaa dilay xumaan lala gocleeyaaye nin qabiil u guura ma galo guri barwaaqeede geel iyo lo' baan leenahay iyo gaaban oo ariye garoorka iyo subaga nagu filan oo gubaa da'aye wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane iyo waxaan labada loo meel isugu geeyey sidii arkantaal qaba waxaan gocoshareemaaba gaajada jirkaygii wuxuu golonga ku dhabaa qayshiyo ugaar garabka saaraba amangalowga qayshiyo ugaar garabka saaraba kartaye noloshayda kartaye noloshayda gabadha sugayniyo waqtigii
soo galay gushiyo barwaaqada gogayga igu simayo kama geeriyoonine gushiyo barwaaqada gogayga igu simayo kama geeriyoonine wayahay iskuraya gortaa sugayna la soo gaaray maante wayahay iskuraya gortaa sugayna la soo gaaray maante gabayada xasuusta waxaaniga godleeya mamabay gunteetay kala waraaq malorida Thank you محمد قري الفنان بريسبن hadda marka waxaan u maleynayaa inaan maaragtay haddana aan soo dhaweyn doono qof maaragtay magaaladan nala jooga oo asigana maaragtay aad iyo aad marna odayaasha ka mid marna dhalinyarada ka mid maaragtay jaamacadaha magaalada gobolka ku yaalan laga yaqaano jaamacadda Griffith ka bare cilmi baaris u suubiya aad iyo aad maaragtay jaamacadooyinka Queensland ku yaala dhanna maaragtay kulligood maaragtay kasoo suubiyey ka mid maaragtay ama hab oo cilmi baaris ama maaragtay hab inuu wax ka bara uga mid dhalinyaradana runtii waxay u aragtaa qof role model mana jecla maaragtay in si fiican in aad iyo aad loo bumbuliyo because wax walba wuxuu u suugaa si maaragtay oo voluntary waxaan jeclahay inaan soo dhaweyno Yeah, so I'm going to showcase him so the kids can see him as a mentor, a lecturer, and Griffith alumni. It's Dr. Abdi Hesse. Please welcome Dr. Abdi Hesse. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم marka ugu horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay in la igu daray dhalinyarada oo aan dhalinyarada ku jiro waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhalinyarada abaabushay xafladan qiimaha badan fahmo iyo khaliif waxaad aragtaan in sidii hore xafladaha u abaabuli jirnay ay ka duwan tahay abaabulka xafladda sababtoo ah waxaa galay caqliga dadka yaryar ee aqoonta leh ee mutacalimiinta ah waxaan kaloo rabaa inaan halkan mahad uga soo celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Somali Community Association of Queensland iyo madaxweynaheeda presidentigeeda iftin oo iyagu hawshaan waxaan aragnaa hadda fadhiga iyo meesha la joogo laakiin waxa shaqo gadaal background-igeeda galay aan garan karo anigu siday u badan tahay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xuso joogitaanka qusuulka guud ee Soomaaliya u jooga dalkan Australia saaxiibkay Yonis Yaasiin Xaashi intaa dabadeed kelmad yar oo gaaban
oo aan ku leeyahay munaasabadan waxaan rabaa inaan sharxo anigu ma joogin 60kii markii caalamku dhalanayo mana aha inaan is yaraynayo laakiin aan sharxo gobonimo waa maxay wax ka hadlayna waxaa weeye gobonimo iyo in loo soo dagaalamay oo loo soo dhintay waa maxay gobonimo marka gobonimo marka macnaheedu waxaa weeye si sahlan waa maqnaanshiyaha gunnimada yacni gobonimo waxaa weeye qofkaasi gun ma ah guntu waa maxay laftirkeedu marka guntu waxaa weeye qof aan isagu ka talinin aayihiisa oon isagu tasarrufka lahayn noloshiisa waxa uu sameeyo ma aha wax uu isagu gaaray go'aankeeda cid kalaa u sarraysa cid kalaa u talisa dantay doontay ka gaartaa arrinkaasaa gunnimo ah waxa laga diriray marka gobonimo marka la dhaho waa in si hoose oo dhiiba loo fahmo waxa ay tahay gunnimadu mar qofkii arkay gunnimadii oo ku dhex noolaaday isticmaalkii rabay dadka inuu bedelo diintiisa dhaqankiisa afkiisa intaba dadkii arkay ee isticmaal ku dhex noolaaday gobonnimada dhadhankeedu waa uga duwan yahay kuwa looga sheekeeyey oo innagoo kala 59 sano ayaa ka soo wareegtay markii Soomaalidu ay gobonnimo qaadatay haddaad fiiriso sanadka soo socda markaan dabaaldegayno 60 sano baa ka soo wareegtay markii Soomaaliya gobonnimo qaadatay macnuhu waxaa weeye haddaad dib u fiiriso xilliga aan gobta ahayn xaqiiqdii 30 sano oo ka mid ah ama taqriiban nus waqtigaa ka mid ah xaaladeennu waxay ahayd xaalad gunnimo inkastoo aan gob ahayn dhinaca warqadda haddana xaaladda aan ku noolayn waxa inoo talinayay oo inoo tashanayay wax la yidhaahdo international community waddamada dariska oo waddana naga leh dad caada qaatayaal oo Soomaali ah oo la adeegsado waxaas aynoo tiri marka gobonnimadeennii dhaxalkeedii ma inaan ka macaashino kama faa'iido qofka Soomaaliga ah ee 30 sano u dambeeyay markaa dhashay kuma uuna dhalanin gobonnimadii dhibkeedii oo waarkay iyo macaankeedii kuma uuna dhalin dal goboh oo sharaf leh oo adduunka la jaan qaaday ee wuxuu ku dhex noolaa xilli gunnimo ah isagaasaa berrito oday iyo mas-uul hadda laga yaabo marka dalkii Soomaaliyeed inuu uga noqdo marka yaa gun inaga dhigay way su'aasha la rabo anu ma rabo inaan taariikhihii dheeraa odayaal iyo dad badan oo noolaa baa jooga xilligii laakiin waxaan rabaa inaan isxusuusino yaa inaga dhigay gunta 30 sano u dambeysay ma cid inagu soo duushay oo dibadda inooga timid baa jirta maya innaga dhexdeena iyo sidii sheekhu uu sheegayay mas-uuliyiinteennii iyo madaxdeennii oo aan dhaliilay hoggaankoodii sida sheekhu uu sheegayay islaamkuna qabo ma inaan u naseexaynin ee waxaanu samaynay inaan caayno dilno oo la dagaalno Thank you, Fahma. waxaan hadda oo kaleeto u wacaynaa aqoonyahan kaleeto oo nala jooga iyo maaragtay oday oo Soomaaliyeed waxa waaye waa macallin Soomaaliyeed oo baraka ahay dalka Eritrea Soomaalidana maaragtay magaalada Brisbane ka mid ah oo aad iyo aad loo yaqaano marka waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweyno macallinkaygu waaye guys from Eritrea Mohammed Ismail. Please welcome him. معلم كسب على لون سود دبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا ضمان. dadkan halka isugu yimid martida
safiirka Soomaalida u fadhiya waddanka Australia soo raadiyay baalka ay fogaaday marti sharafta kale masii kala qaadqaadaya dhammaantiin waxaan leeyahay ku salaamayaa salaanta islaamka ee naxariista badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib caawa waxaan u dabaaldegaynaa u malaynaynaa maalintii xorriyadda Soomaaliya professoradii aqoon-yahanadii waaweynaa baa ka hadlay waxaan jeclahay laakiin aniga shakhsiyan maadaama intii muhiimka ahayd sidii wax u dhaceen iyo hornimo markii u dambeysay waxa ay tahay ama gobonnimo waxa ay tahay ninka hadda iga horreeyey uu ka hadlay hadalba lama wax xarayba way yaryihiin waxaan si jeclaan lahaa marka aniga shakhsiyan inaan maxamed ahaan waxaa la yidhahdaa maxamed ismaaciil maxamed ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dadkii u dhintay waxa maanta aan ku naaloonayno xornimada ah 13 wiil oo dhallinyarada ah oo da'dooda u dhexaysa 15 jir ilaa 33 jir qof ka weyn kuma jirin 13 wiil oo isu takaa Soomaaliya oo dhan badbaadisay dhallinyarada maanta Soomaalida meel kasta joogto war 13 wiil baa dalka intaas la eg badbaadisay odayaal waa tuurnaayeen culumaad joogtay cid walbaad joogtay maya 13 kaasaa kacday maxaa yeelay dhallinyaradu waa laf dhabarta bulshada hadda dhallinyarada waxaa laga doonayaa inayna sugin oday inayna sugin aqoon-yahan oo ay u kacaan oo dalka badbaadiyaan oo dadkan hadda sii kala go-aya oo 120 calan oo kala duwan yeeshay ay mideeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo dhegaysiga aad dhegaysateen dhammaantiin wixii aan khaldayn shaydaan xaggiisu ka aaday wixii aan saxayna dee waa aad baan kugu mahad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu سيد محمد إسماعيل محمد دني أدي أدبا ماركتي محاومة لنا إن خطبة هذا إن لقى فهم السؤالين هذا السؤال اللي هاي أو تريفيك كم ده هالهاين مركز هدي إذا نريد السفر عم دقي سنين دكتور عبد إسماعيل محمد إسماعيل وحال لقى فهم يا أم لنا إن أي يعني يرى مرة البضاء هاين دلك الصومالي إن يرى أهمية كسوها الجمي حد ما مارك تدك لما بعنا إن بالبادية إن دليريين hadda waxaan u maleynayaa fahmo waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno maaragtay consulka guud ee Soomaaliya oo jooga dalka Australia iyo New Zealand wuxuuna maaragtay xafiiskiisa yahay magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Yes, Mr. Yassin. Yunus Yassin Hassan. Hashtag. Thanks for welcome to the stage. والسلام على النبي وقالك جالية بريسبين أما هو كاستيت كوينسلاند مرتي الشرف تكسو قيب قشي وضياشة دليرادة بعض الصحافة iyo dhammaan martida kale ee nala joogta dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta iyo salaamu alaykum salaan kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh oo caawa halkan isu kala keenay annagoo u dabaaldegayna munaasabadii aadka qaaliga noogu ahayd nooguna weyneyd ee ahayd 59kii ka soo wareegtay goortii calankeena buluugga ee halkaa ku yaal aanu qaadanay munaasabaddeeda intaan gudagelin waxaa mahadnaq gaara siinaya gudoomiyaha jaaliyadda ururka Somali Community Association of Queensland IFTI dhammaan jaaliyadda reer Brisbane ee Queensland
dhammaantiin iyo intii dhallinyaradii qabanqaabisay xafladdan sharafta iyo qiimaha weynka leh ee sida muuqata runtii buuxsantay kooramkoodii taasna aad baan uga mahadcelinaya اسبوعنا متدوادية تن وحن كتير معلمية حرية لحية لواتكي جون تضبية لواتكي وجبوتي ونوبنا هاي جون كودي نودي أنا ونوبنا هاي لما يسترتين لما أنت هنا إنه العالم كسبلو جاء هذا الولد وانتي معلمها الكمية الإيمان habarkuulay kumayn iman waxay ku timid halgan weyn iyo harjad weyn oo dhiig bini aadama ku daatay ahaydna qorituur laysu dhiibo ilaa iyo maanta aanu joogno laga soo bilaabo axmed gurey sayid maxamed cabdulle xasan ilaa iyo dhammaan aanu ka helno syl sna usb iyo kuwo kaloo idin sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin dadka iyo duca gaara marka maanta haddaanu halkaa joogno waxaan adigu ku biirinayaa oo keliya waxa weeye maanta sharafta aanu leenahay iyo dowladda aanu maanta haysanno ee ka jirta magaalo madaxda muqdisho sida ay tahay qaabka ay tahay wixii u qabsoomay waxa u soo socda iyadoo gaaban runtii waxaan idin leeyahay oo ku bishaaroodaan dowladda Soomaaliya ee hoggaankeedu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Prime Minister keedu yahay Xasan Cali Khayre ilaahay Soomaaliya oo soo sababtan taa u leeyahay inuu sheegaya Soomaaliya waxay ahayd waxa ku dhacay waxa la yiraahdo shimbiro waa iska daba wareegi jiray tusaale yar shaqaalaha dowladda nin waliba oo yimaada meel buu geli jiray magac ku qoran jiray maanta warkaas waa dhamaaday waxa jira hay'ado shaqaalaha dowladda soo saxa ilaa iyo xafiiskii loogu talagalay yimaada dabeeto isagoo diiwaan gashan mishaharkiisoo dhammaystiran sharaftiisoo dhammaystiran iyo waajibaadka laga rabo oo ah inuu arooriya tago waqtiga laga baxayna ka baxo taasaa maanta loo dhalatay anoonan been ka sheegin inta xigta waxa weeye dowlad ama waddan aan ciidan qaran lahayn runtii duniyadaanu maanta joognaa jiritaankiisu runtii waa dhanka dhan inuu iska yahay ma jiraan dowladda Soomaaliya hadda joogta waxay ku guuleysatay ciidankii qaranka ahaa in loo sameeyo reforms dib u habeyn istaba jooga lagu sameeyo maanta ciidanka Soomaaliya ee haysataa tiradeedu waa la yaqaan numberku qof walba iyo watana waa la yaqaan qoriga nooca uu watana waa la yaqaan runtii hore uma jirin dowladdan way dhaqankiisa waxaan idin sheegayaa ciidanka isaga ah waajibaadkiisa waad aragteen magaalooyin badan inuu xoreeyey haddana uu socdo dhammaan waajibaadka laga rabay way wadaan iyagana waajibaadkii dhanka dowladda ka saaraa ahayd mushaahiraadkooda in la bixiyo runtii haddaan afkayga been ka dhowro bil walba 28 29 ama 30 askari waliba mushaharkiisa wuxuu ugu dhacaa akoonkiisa gaarka ah isagoo aan u marayn wax intermediates la yiraahdo iyo middlemen أنا ومهد قارك إنت حكتانا ربعنا يوشي وحوي شرفتي يا كرامتي دولة الصومالية إي صومالي وين ويصون قطي سببتها مجلس مانتا دبلوماسي الصوماليين وأدون كمرية إلا مؤامرة ذيو إن الاسكدة وريجيو إن وقت قاضو إن كرامتهم ولا قراه الله ما أنت وركاس وكذا ماضي صومالي العالم waxaa kaloo nasiib u yeesheen dowladda maanta inoo jirta runtii ay ku guulaysteen shakhsi waliba oo Soomaali ah
oo ku dhibaataysan daafadaha adduunka hadday noqoto inuu ku tegay maaragtay qaxootinimo haddii isagoo tahriibaya uu baxay in tirada laga warhayo la og yahay dadkaasina maalin walba laga fakero sidii lagu soo celin lahaa ogtiin kuwii laga keenay Seychelles ogtiin kuwa laga keenay Libya ogtiin kuwa kale meelo badan laga keenay in waddanka lagu soo celiyay sharaftooda iyo karaamadooda la hayo idina taasaan idin sheegay ilaahay ha sharfo dowladda Australia runtii waxaa jira Soomaali qaxooti fara badan oo ku nool wadamadan la yiraahdo Islandska Nauru iyo Nauru Minus Island waa dad aad u tiro badan runtii laakiin on condition waxa lagu gaaray in maaragtay qofkii noqonayo sharaftiisa iyo karaamadiisa la hayo caafimaadkii marka koowaad uu rabo inuu noqdo marka xigto caafimaadkiisa uu helo marka saddexaad wuxuu ku noolaan lahaa muddo 6 bilood oo waddanka markuu ku noqdo in la siiyo intii samaysay intaa waxay noqotay 7 qof konsuliyaduna markaa uu saashay hadalkayga waxaan ku soo koobayaa anoo gunaanadaya waxaa idiin jidha maanta konsuliyad guud oo representation idinka ah iyada keliya ah dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Prime Minister Khayri iyo wasiirkayga Ahmed Cawad intaba waxay baan ku gaareen in la kordhinayo mishinka la ballaarinayo la geynayo ilaa safaarad marka fadlan la socda caawiya mishinkiina jaaliyadda iyo konsuliyadda guud gacmaha isqabsadaan waqtigii waxaa la joogaa nin waliba dhiig lahow dhaqaaq u oran jiray maanta Soomaaliya waa dhisantay qof waliba Soomaaliya inuu aado rabaa dowladda Mareykanka adduunka ugu weyn waxay ka furtay xafiisyadii ugu waaweynaa ciidankii dhalinyarada ahaa ee 6 boqol ay tababaraysay ilaa waxay gaaraysaa 3,000 way ka badanaysaa dowladda Ingiriiska ku xigtay iyana waxay ka furtay xafiisyo waaweyn dhanka Baraawe ilaa iyo dhanka Barka marka waxaa ku dareemaysaa sansaan cusub oo Soomaaliya la soo baxday fadlan waxay iga guddoontaan salaanta iyada ah waxaa kaloo iga guddoontaan inaad la gaaray waqtigeed u saagi lahaydeen Soomaaliya inaad caawisaan wabillahi tawfiiq aad iyo aad u mahadsan tahay mudane Yunis Xaashi dhiirigelintaas iyo maaragtay informationkaas aad u fiican naga siisay dalkii iyo dowladdeeda sababtoo ah waxaan u malaynayaa wixii sheegi lahaa oo horaa loo sheegay awalan waxaan leeyahay marwooyin mudanayaal dhammaan marti sharafta goobtaan fadhida dhammaantiin waa salaamantihiin khaasatan consulka Soomaaliyeed oo meesha fog nooga yimid oo martida noo ah si gaar ah u salaamay waxaan rabaa in yar inaan ka ifiyo waxay dadka sheegayaan in la mid ah calanka ayga ka muuqda oo Soomaaliya maaragtay maxaan ku raaddaa ka dhaxeeya si sahlan laguma helin halkan dheeraa loo soo maray waad la socoteen Axmed Gurey abasiiri uu la dirirayay intaasoo sano uu la dirirayay ciidamadii Boortaqiiska ayaa jibiyey xurrimuu raadinayay waxaa ka dambeeyey Sayid Maxamed Cabdilla Xasan intaasoo sano oo maaragtay maxaan ku raaddaa Ingiriiska la dagaalamayay asna xurnimo door uu ahaa ururkii kulmay la dhihi jiraa laga dhisay meesha la yiraahdo Jigjiga kadibna maaragtay maxaan ku raaddaa meeshii markii xamili waayay waxay u soo guureen Soomaaliya ururkii SYL ayaa loo bixiyey 15 May 1943 ayaa la aasaasay ururkii dhalinyarada SYL 17 sano ayay halkan ku jireen gabdhaa maaragtay dahabkoodii gaday nooc kastoo ay haysteen waa lagu hanti beeray nafaa lagu waayey in fara badanaa la soo maray gabdhaa maaragtay maxaan ku rahdaa la laayay rag baa la laayay gabdhaa ayaa maaragtay xabsiga ku gulmay dhibaatada intaa leeg ayaa loo soo maray calankaa waxaan caawa u dabaaldegaynaa waa 26 Juun iyo 21 kowdii Luulyo 26 Ingiriiska markuu ka kacay gobollada waqooyi ayaa maaragtay maxaan ku rahdaa gobolladii waqooyi markaa maaragtay meesha Ingiriiska ka kacay ayaa xornimada ugu horreeyey kowda Luulyana maaragtay maxaan ku rahdaa Talyaaniga ka kacay koonfur Israaciila way ahayd
ومارت محمد هذا وقوي هاي إسرائيل كونفور سيدا أيو عالم كوي ماضي بلوك وما كان هرسلينا إنك سو مارت وحنا يقول وحنا نقول عجران مارت محمد الدولة هنا هذا سيد الدولة الهلال يا ما أنا أقول في دار إنه خارج اللي صوماليا صوماليا هالنورات صوماليا هالنورات صوماليا هالمليون صوماليا هالمليون صوماليا هالسرعة صوماليا هالسرعة لا يا كرامتي الله يا كرامتي الله وأفريقيا كلها ومارك محمد على قال هي ليس جري لا كرامتي لو سوق بدي لا كمان بدي اللي مارك محمد على يعني لو سوق بدي لا يوم بدي إسرائيل لا يوم بدي إسرائيل لا يوم بدي إسرائيل ولا إسرائيل يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته warka dhameeyaan bidii yeela umeelna laakiin Soomaalida iska ballaaran mushkiladaha Soomaalida meel laga waayay maayo qofkii raba inuu wax u yiraahdo wuxuu waa helaya warkii intiisii badneed waa la yiri gobonnimadii iyo 26 Juun iyo 1 Luulyo iyo waxa soo dhan waa soo maray Dr. Ali wuxuu kala soo maray meeshii dhexe oo barwaaqada ahayd oo waxaan ku raacaa dawladnimadii Soomaaliya iyo wixii aan soo marno wanaag ahaa waxaan markaan halaan inayna wixii aan hadaan aragnay xagoo soconaa markaan waxa waxaas wanaag ah loo diiday waxaan inaan ku soo ururiyo Soomaalidu waxay ku astaysan tahay wax la yiraahdo dhalinyaro that means gobonimada waxaa keenay dhalinyaro Soomaaliyana boqolkiiba 75 waa dhalinyaro sidaa darteed Soomaaliya markii la yiraahdo waa dal dhalinyaro waa ka arkaysiin hadda meesha waxa taagan iyo dadku suu yahay Soomaaliya waa dhalinyaro waxaan marka dhalinyarada u sheego waxaas nooga halaabeen hal arrin arrintaas waxa weeyaan wax la yiraahdo qabyaalad wax nooga halaabeen waxaan rabaa in dhalinyaradu 13 SYL 13 waxay ahayd dadka shaqeynayay laakiin dhalinyaradii gobonnimada keentay iyagoo ogtihiin aqoontooda iyo xadaaradda iyo dhaqaalaha iyo ilbaxnimadu meeshay gaarsiisan tahay oo ninka harar jooga oo Muqdisho u socdo uu safar soo galo inta uu soo socdo waxay ka mira dhaliyeen inay gobonnimo gaaraan oo calankan ay keenaan oo aan dhihi karo waxay meteli karaan SYS waa niman anigu hadalkayga oo keliya maaha waxaad dhegaysataan Faarax Macallin waa nin Kenyan waa Kenyan politician waxaan dhegaysanaya habeenkii waa dadka keliya ee diiday wax loo yeedho Afrika ma dhegaysanayno Carab ma dhegaysanayno anigu Soomaali baan ahay Soomaali baan ahay iyay farmaajiyo qayb taagan waxba hadalkayga aan ku gaaraan waxaan u mahad celinayaa Somali community waxaan gudoomiye iftiin waxaad tihiin tusaale lagu dadan karo Soomaalida kalena waxaan aaminsanahay in ay idinka bartaan sida wanaagsan ee midnimada leh ee sharafta leh ee aad u soo abaabushaan xafladan wanaagsan taa waan idinka mahad celinayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa 12 sano aan joogay magaalada ma arag weli meel dad Soomaaliyeed inta leeg isugu yimaadeen waxaan kaloo isna u mahadnaqayaa usulkeena la talaya dawladdeena sharafta leh ee aynu jecel lahay Doris xaashi waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan odayada isimada hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed dhalinyarada waxaan leeyahay haniyad jabina wax Soomaaliya meel istiraatiiji ayay ku taallaa
adduunka oo dhan baa danaynaya khayraadka adduunka oo dhan baa ku jira hadda qofka la socda social media uu ka dheregsan yahay Soomaaliya inay noqon doonto qof kastoo Soomaali inuu taajir noqon doono wixii noolada fadlannaga deejiye oo qof kasta uu caloolo waaweyn sidaas Sacuudiga iyo Carabaha uu yeelan doono xeel hor fadhiisan doono shidaa oo uu dhahayo shaqaalaysiinayo Afrikaanka iyo Eeshiyaanka iyo Ameerikaanka iyo Yurubiyaanka oo qaxooti dambe oo Soomaaliya uusan jiri doonin waxaa keliya oo loo baahan yahay dadkiinan aan ku korin qabyaalad ee aan lagu waraabin xoolo la soo dhacay lagu quudin dadkiinaas intaa joogaan sidii koomida kursulka la xidhiidha dowladda la xidhiidha ku xidhnaada Soomaaliya si aad Soomaaliya u badbaadisaan waayo idinku ma garanaysaan qabaa'ilka iyo waxaan dadka lagu wareeriyay kaarka noqday marba lala soo baxayo ee lagu macaashayo ee si macaashkooda dhammaan abaadalka yaa ugu dheereen aad iyo aad baan mahadnaqaya waa salaam aad iyo aad u mahadsan yahay Dr. Ali Cabdi Ismaaciil mar walba waxa waaye waa aqoonyahan hadalkiisa xigmad aad iyo aad ku jirto waaye waxaan rabaa hadda inaan idinku bishaareeyo programkan caawa waxaan filanayay inay ka soo qaybgalayso 300 qofood hadda waxaa la sheegay in tirada ay tahay 800 qofood marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maaragtay 800 qofood ay ka soo qayb gashay taas waxay muujinaysaa Soomaalinimadiina iyo daljaceylkiina hadda marka waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweeyno aniga fahma hal khudbad oo kaleeto oo inoo soo jeedinayo Abdullaahi Macalin Aadan xaliye waxa waaye xubin ka mid ah golaha dhexe ee jabhadda xoreynta ee Ogaadeniya Abdullaahi soo dhaweeyo Soomaaliya abidowdo haysan aado habar waa qowdo Ogaadeniya ha xorowdo marka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan ka mahadcelinaynaa kumiteenka Soomaaliyeed ee Brisbane ama Queensland uu hogaaminayo iftiin xafladda ballaaran ay noo soo qabanqaabiyeen waxaa kaloo u mahadcelinaynaa usulkeena iyo ulisna ka soo qayb galay xafladdan ballaaran barofesorada iyo aqoon-yahanada indheed garadka gabdhaheena qaaliga dhallinyarada kooxaha waan idiin mahadcelinaynaa runtii Soomaalida nasrigeedii Ilaahay waa soo rogay وتلك الأيام نداولها بين الناس بالهي وما ردي هاي امتحان وقليه وحلا يا وين مركز طبعا النصر غير يشوف مركز يفعلها هذا المغلا وين النصر يجي سومالي وصور نقضي وياه سومالي النبي كبير مرة قال ما يسه قرحني حرنمتي يا قرني ما هللو أنه غور 60 لوي Soomaalidu sharafteedii way soo noqotay Ilaahay boqorkaana waxa ka baryeynaa inay dhamaystiranto arugu dadka qolkay Soomaalidu qiimaha lahayd dhallinyarada abaar waxaan malaynayaa kolka xorriyadda la qaatay midi baa ku dhashay waxaa ku dhashay anoo reergeer baa ku dhashay laakiin waxaan malaynayaa qiyaastii inaan 60 jir meelaha ahay baan malaynayaa marka xorriyadda Soomaalida sanad baa ka weynaba ka dhigan marka runtii Soomaalida oo sharaf leh oo karaamo leh oo geeska Afrika iyo caalamka oo dhan laga buuxiyaan goobjoog u aharu shanta Soomaaliya ku qoran caalamka waa aragtaa shanta Soomaaliya ma labada gobol ee matal yani caawa u xoroobay laakiin waa shanta Soomaaliya waa kan caalamka xaqiijinaya wax gumaysi ku jiray ama ku jiray iyo intii horta ahayd shantana amiyaa matal weeyaan caalamkana Soomaaliya dhammaanteed ba bideeya
إلهي بقولك وحنا كبرينا مركز الناس الجديدين إلهي سوء عليو إفضالها عند موضع معناها وصول كنا كشكيه قرادتكم موضعنا وحي وموقتها إلى سومالي لا سوق كبرش وحاوي مثل ما بعض قيمة كويرة لكن مثل ما أنت قيمة لغوية شو وتلك الأيام اللي داولها بين الناس وحاكم بها تبهد ودني حريته وقادينيا وحليه ومثليه هنا العاو هذا ضدك الصوماليين هذا كل شيء إنه الناس اللي مساسة تقول سنتكم صورة قلبها تلا مصور شتان تبهد ودني حريته وقادينيا مرقوا على يدي بين ضربة وعلى يدي مساجد دبا كتع جريمالي فرقوا ضبوا كعاب مركب مساجد كان الورد جروه والناس اللي قال أنا جراه ضبوا مفتي جريمالي مالك ضبوا مساجد ضبوا كعيمالي إيه الصومالي تبهد ودني حريته وقادينيا محي كعبسة وبيسي اللي عبسنا اللي عبسنا يبغى أنت أبو شارو ما عملك أقول حنا هيجيس كتصح إحنا إلهي يبقى وحكم برينا إن أنا كنت بدنا يبغى عيا كتلين تيجي على قبر كالصومالي كالبيت أما الصومالي دون هذا وكسرنا بين أفتنا وقفتنا وكنا بين الهديان سيدا درادي شمتي الصومالي حفلتي هو ويني اللي قبل يمارتي نرشل الحرمة الصومالي اللي قبضي تيجي كذا على هذا وأتوقع وتمر مرينا يا ميديا يعرف ووحي على عقلك على ضدك على غير العادي هذا وهو نبض ومضى من لماذا الله من ذبح وعاكر شيخ وعلى يدي شيخ ينبع إسراعي مركا بين برير بيوتارو رير كاس مركا هيلبا لوبرا شيخ مركا دتك وعديه نكي كرو وحقايس كير أنا هبيكي دبل إني لما ورسيو ير يوحيد شيخ ميلوغو كميلو يريا هاي يريا انتو شيخي وعدي وليم نكي لما يستهين كير هبيكي دما هيلب لسيو شيخ موسى ورسيو شيخ ميلو يريا ما يا شيخ يريا هدينا يريا تشيكا عريم صومالي كوكا يقولوا نخطي تشيبا عريم محرم إلى سؤال ويدية قفك كيجوا $100 أيولية 100 US وقف عند السماء أجل ويدينا سؤال شكوات قفك سيسع وجواب $100 أيولية وحاد شيطان مدحويني وروح رأي دلك سوماليا who is the first president of Somalia أنا بس أي هذه عبد الرحمن فرولن هم just came from Magan Alis from الله Magan Alis bro الله أكبر ورهيب الإسكودي هذه موسى السعودية لحول ورمانا وسلمان مدحويني وروح رأي دلك سوماليا آذن عبد الله عثمان آذن عدي وإذا فات سنة والله واضح كي دمي دحوك من أنا جالس أيوة سؤال كلام جالس كلام سينيا $100 ما دمته ضد قارك وما يكذب سمو فاهم سؤال كلام يدينا واتيهرا كفضل أو كسقيسة سؤال الحوايا عاصمة الصومالية ما قاعد عاصمة الصومالية ما قاعد شيء أي هذه فاسي كاسو كلام يعيش يا محمد أنا يا محمد أنا يا وراني عم محمد عيال هو يدينا عاصمة الصومالية ما قاعد وصول ويسي وحير صول ويس لكن سيدا ما عاصمة الصومالية ما قاعد محلها مقدشة وافا أنت سما والله وانا غنك يومين حالتي ما أنت ورامح مسيبة أنا ما أنكي ندوريسي يا ورامح مسيبة أنا ما أنكي ندوريسي مايكل جاكسون يميسي يوحنا معنا لهنا ما قاعد أحد داني ما رحت يدلك أنا مهرا ودك أنا مرنا هنا أنا وحكي عقان مرو قال لي قبل صومها يا رياض مسكحتي انك شغال ما دي يديني واحد منافع على هذا ما كنا كبيش مستقبل كنا هلاجيه رياض سيرتي وافا والله وانا غير كيلو ميدا حلقي ما توافا متى قالت كمتين مغنيال ابيهم يمروين ويهيكين ايا كم مشغول حوزه مدرسه هنا يدين فران يمدفع لقبه الدين سما فهم متى قالت كملي حتى انا والدين كنا يهلكوا فيها ساعه كوره تشنو اسكول oo lagu bara dhalinyarta iyo ilmaha soo koraya iskuulkaas oo la magac bixi doono horta bara dalkaaga
iskuulkaas waa in la furo ayagaa hadda la kulmaya waa fahamsanaa ayagaa la kulmaya qiimahu leeyahay kan sababtoo saarna u fiirsatay maahan DJ
jarar barwaaqada kahaalaya kubaista bartamaheda wagi baryaba بوريكا لداجي بدكي كبحي بابي صعبو بقيو بريه كوهديو ماركا حوبو ليا بربر هاي كوتوما بارشادا الميدا برشلوكاي بحنا حركت أواري بركوران وكاي بقرتي بكبها بحرادراتي كوبر بارتي جرح بور براجلوي وقل كراب احلاتها دمار بلاي دمار بلاي وحصنتي جاري بدا وعندا بقركي جاري دو بدا وعندا وحصنتي جاري بدا وعندا بقركي جاري دو بدا وعندا وحصنتي جاري بدا وعندا بقركي جاري دو بدا وعندا وحصنتي جاري بدا وعندا بقركي جاري دو بدا وعندا بدويني ما اندبال برانو بدويني
Belele